gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Dr. Cali Saciid Fiqi ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxaana safar shaqo oo maamul qaatay ugu maqnaa caasimadda gudoomiyaha ee koonfur galbeed ee Baraawe gudoomiyaha iyo wafdiga uu hoggaaminayay ayaa garoonka diyaaradaha Shati Gaduud International Airport waxa ku soo dhaweeyay labadiisa ku xigeen xildhibaano wasiiro iyo maamulka qaybihiisa kala duwan imaashaha kadib gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa xafiiskiisa waxa ka soo baxday warqad lagu magacaabay gudiga doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ka koobnaa ilaa iyo 12 xubnood waxaana ka dhahmuuqatay haweenay waxaana warbaahinta la wadaagay warqadan ka soo baxday xafiiska isla markaana lagu magacaabay gudiga doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka koonfur galbeed maxamed nuur macallin walaal rahmaan rahiim maanta ay taariikhdu tahay 20 iyo 5 bishii 7 2020 golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed wuxuu magacaabaya gudiga doorashada ee xildhibaanada aqalka sare marka sidaan ayaan warqadan u akhrinaa ujeedo magacaabid xubnaha xildhibaanada gudiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo gudiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare markuu arkay gudoomiye ku xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed markuu la tashaday madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu qiimeeyay aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arimaha doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay gudiga qabashada doorashada aqalka sare lambar 1 xildhibaan Usmaan Buule Macallin lambar 2 xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed lambar 3 xildhibaan Ibraahin Macallin Cali lambar 4 xildhibaan Ibraahin Haaji Xasan lambar 5 xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar lambar 6 xildhibaan Xareedo Ibraahin Xuseen lambar 7 xildhibaan Maxamuud Sheekh Maahi Yuusuf lambar 8 xildhibaan Abshir Diiriye Nuur lambar 9 xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan lambar 10 xildhibaan Usmaan Nuur Aadan Fiile 11 xildhibaan Cabdi Fataah Maxamed Cali Abrone waxa ku saxiixan gudoomiyaha golaha wakiilada koonfur galbeed ambassador Dr. Cali Saciid Fiqi wabillahi tawfiq maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu noqday maamulkii labaad ee magacaabay gudi ka kooban xildhibaano isla markaana looga talagalay in ay daadihiyaan doorashooyinka aqalka sare ee xildhibaanada taas oo ay ka harsan tahay 3 maalin oo qura markii la eego heshiiskii maamul goboleedyada iyo dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay horey u gaareen waxaana ka horeeyay maamulka Jubbaland oo ahaa maamulkii ugu horeeyay ee magacaabay gudiga doorashooyinka Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo hawlaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caane ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaa u leena qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil dahabshiil group